madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan la shaacin ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo xulafo dhow ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay dhigiisa Eritrea siyaasa fowarka. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraal uu soo dhigay birtiisaagaas wuxuu ku sheegay in labada madaxweyne ay wada yeelanayaan shir ay uga wada hadli doonaan xidhiidhka labada dal iyo danaha kala dhexeeya. Waa safarkii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhaxaysa Ethiopia iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskiisa afkarad ee muran ka dhaliyay Ethiopia la saxeexatay Somaliland, heshiiskaasi oo si weyn ay uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Eritrea Fowek ayaa leh cilaaqaad xooggan, waxaana Eritrea ay Soomaaliya u muujisay taageero xooggan oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in Soomaaliya aan looga baahnayn inay safarro badan u gasho si loo xalliyo khilaafka arrimaha badda ee kala dhexeeya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in Ethiopia ay tahay tan adduunyada ku wareegaysa ee codsanaysa in Soomaaliya lala heshiiyo. Wasiirro ka socda Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa Turkigu ku casuumay Ankara, kuwaasi oo yeeshay kulamo aan toos ahayn, waxayna labada dhinac ka heshiiyeen in wareeg kale oo wadahadallo ah ay isugu yimaadaan bilowga bisha Sebtembar. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.